waa soo dhaweyn lagu sameeyay magaalada Muqdisho madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran iyo mudane Xasan Sheikh Maxamuud kadib markii ay ka soo laabteen magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo markaa ay gaarsiiyeen gargaar bini'aadinimo dadkii ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle waxaana madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay si kulul uga hadleen shir jaraa'id oo ay ku qabteen Muqdisho muddo saacadaha oo laga xanibay diyaarad qaas u ahayd inay ka degaan amaba ay ka baxaan garoomada Aadan Cabdulla Cismaan Aadcade ee Muqdisho iyo garoonka Ugaas Khaliif ee Baladweyne madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo ugu horeen hadalka qaatay ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya diyaaradii ay la socdeen ay ku wargelisay inaysan ka degi karin Baladweyne sababo la xiriira garoonka oo fadhiyo biyo taas ayuu sheegay in dawladda Soomaaliya ay been ku sheegtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa waxa uu isna sheegay in sababta Baladweyne ay u aadeen inay ahayd gaarsiinta dadkii ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee guryahooda ay buux dhaafiyeen biyaha webiga dawladda ayuu sheegay in haddii ay deyn weyso daandaansiga ay ku wado inay la dagaalami doonaan waxa la idiin sheegay waa maqleyseen annaga safarkeenu wuxuu ku aadanay gurmad lacagihii la aruuriyay in la geeyo Hiiraan gaar ahaan Baladweyne dadkii lagala qayb qaatay xanuunka wixii la helay loo geeyo gudigii la gaarsiiyay meesha si ay shaqadii u qabtaan dadkii lagala qayb qaatay xanuunka isla markaasna la dul istaago baahidooda intaas aan socon wax kale ma jirin siyaasad ma jirin waxa ma jirin barka siyaasad socota hadda Baladweyne ka socota ma jirto may intaas aan socon qofkii marka maskaxdiisa ay ku jirtay Kismaayo markii la aaday siyaasada loo aaday tanna siyaasada loogu socday Kismaayo siyaasada loo aaday sax ahayd laakiin Baladweyne siyaasad loo ma aaday taas macnaheedu waxa waaye dawladdeenu ma fahamsana wixii loo doortay arinta madaxweynuhu uu ka dhawaajiyay oo ah in la toojar gareeyo dadka ganacsatada mesela shirkadaha diyaaradaha iyo civil aviation-ka waxaan rabaa inay bareeraan oo ay dhahaan go'aankaas annaga soo saarnay siyaasi waay laakiin inaa adeegsada wiilal masaakiin oo soo shaqo tagay oo rarkooda u soo shaqo tagay waa nasiib dhaxo haddana madaxdii qaar ka mid ah ay handadaan oo ay dhahaan tilaaba laga qaado oo maxaa tilaaba ka qaadaysaa waa dambiyada dambiyada qofkan waa shaqaysta waxaa siisa shati oo ku duulo shuruudaha iyo soo buuxiyay waa ganacsana waqtigiisa ay cuntay madax wareer ay ku riday garoonka markuu tagana biyo kuma jiraan marka yaa dambiyada ana waxaan qabaa shirkadu inay dacwootan qabaanay mush dawladda inay dacwaso shirkadu inay dacwootan qabaa oo dacwo ku furto civil aviation ka iyo dawladda sida saxda taaswa madashaan waxay u taagantahay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan hadli karin ee la dulminaa maalin kasta dulumkaas iyo mid la mid ah xafiisyada dawladda ka dhacaan maalin kasta Soomaaliya ay maqla cabashadiina soo gaarsiiya madasha wallahi thumma wallahi diyaar aan nahay qaadayna meesha ugu sareysan gaarsiineyna magaaladan Mooryaan ayaa isjirta Soomaa wala la dagaalamo wala bax musaabeente Itoobiyaana soo galay maxaa lagu sameeyay waa la bixiyay shabaab qabsaday ma xog badan yihiin dadkan kama xog badan wallahi thumma wallahi wallahi thumma wallahi wallahi thumma wallahi hadda isin joojin waa bixineyna qofka aan sharci rabin maxuu nagu la joogaa maxuu nagu xukuma Mooryaanimo Mooryaanimo ma ogol waadina Mooryaanimo annaga sharci in la isku xukumaan rabna annaga ugu horeyn aan wala xukuma Madaxweynayaashii hore ayaa Baladweyne waxay u tageen gaarsiinta dadka ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle gargaar bini'aadinimo kaas oo kol hore ay ugu deeqeen 200,000 oo lacagta doolarka Mareykanka ah waxaana safarka madaxweynayaashii hore uu kaga duwan yahay kii uu ku tagay Baladweyne madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Farmaajo kaas oo tagay kaliya goobaha ay biyaha dhigeen halka madaxweynayaashii hore ay ugu tageen deegaanadii ay u barakaceen dadkii deganaa gudaha magaalada Baladweyne oo ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle Maxamed Yaxye Jiinow dalka TV Muqdisho